horta Soomaaliland waxa leena shacabkeena maskaxda la inaga qabsaday waxa la yiraahdo beeran kartaan waxa la wada ma sameysan kartaan waxa la maskax ma keenin kartaan horta taa waa inaan ka korro oo deena jiidada halka ka soo baxday way inagu filan tahay intii meel oo taalaaba haday danta guud u midowdo Soomaaliland barwaaqay noqon lahayd halkani waa wado muhiim ah oo isku xidha gobolada Togdheer, Saaxil iyo Saraar. Wadadani oo tagta deegaanka Armagaraad isla markaana si marta deegaamo aad u tiro badan ayaa waxa barnaamij iska wax qabsa ku dhisay dadka deegaankaasi. Wadadani oo marta buuro waaweyn ayaa haatan waxay ku dhowdahay gabagabo waxaana marxaladii kala duwanaa soo martay sameynta wadadani ka hadlay Aaqil Saciid Warsame Yuusuf iyo siyaasi Cabdiraxmaan Rabeel Xuseen. waxayna sheegeen in wadadani barnaamij iskaa wax u qabsaa ay ku dhisteen dadka deegaankani iyagoo sidoo kalena bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadani. Halkan waxaan kaga hadlaynaa wadadan isku xidha Guben iyo Oogo ama saddex gobol Berbera iyo Burco iyo Caynaba saddexaas isku xidha. Wadadan imankan ka soo dhacnay waxaynu bilownay 2016kii waxaana ahayd fikir ka yimi dad kooban. Marka Ilaahay wuxuu lagu guuleeyay in dadku maskaxdooda iyo maalkooda isu geeyo wax ku qabsado gacmaha ku qoto waxaanu annagoo waayeelahaan tusayna jiilka dambe in dadku wax qabsan karo. waxaan ku qodnay wadadan aynu aragnay imika sawirkeedu halkay lagu jiray aynu saaka soo marnay ma jarafado iyo madaraqiyo iyo cawjado iyo cuudkayaga aan cunnay inta mala imika haddii la qiimeeyo oo kambeni qiimeeyo 500-400 iyo waxbay oran lahaayeen way ku kacday annagu xoog iyo xoolo aan qiimaysnayn oo dadka shacabka isu geeyay ayaan ku kaxayna waana ku guuleysanay waana taa maantaan kasoo degnay waxaan isku xidhaysaa saddex gobol Saraar iyo Burco iyo Berbera. Hadda waxaa ka dhiman yaro ballaadhinaha ayaa ka dhiman oo haddii ay baydmayeen yar ballaadhin bay u baahan tahay. Marka laba goobaan ka hadlaynaa horta Soomaaliland waxaan leenahay shacabkeena maskaxda la inaga qabsaday waxa la yiraahdo beeran kartaan waxa la wada ma samaysan kartaan waxa la maskax ma keenin kartaan horta taa waa inaan ka korro oo deena jiidada halka ka soo baxday way inagu filan tahay intii meel oo taalaaba haday danta guud u midowdo Soomaaliland barwaaqay noqon lahayd in dhaam wada xidhata in wada wada samaysata in iskuulo iyo haddii waxbarasho u guusha shacabka Soomaaliland waxaan intaynu qabyaaladda u ururayna leenahay reer Hebel baan nahay taxanka u ururayno waa danta guud iyo horumarka loo ururo taasaa wax taraysa xaqiijintiina markaati waxa waa wadada saaka marka shacabka Soomaaliland aan kala soo ceyn waxa loona war cad kasta qabyaaladii bilaad soo biirsatay danta guud iyo horumarka hal la isu kaashado tana wixii ka dhiman naga awood weynaaday dawladda iyo shacabka Soomaaliland ba waxaan uga baahanahay iyadana in nalaga caawiyo wixna lagu tarkarayo nalagu taro. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Wadadan runtii ahmiyadda leedahay caaqilka ka sheekeeyay inay tahay wado aad u qiimo badan oo runtii saddex gobol isku xuraysa. Runtii inta halkan maanta aan haru arki jirinaa way markaati furayaan runtii wadada inta leegin community ama dad muxuu ahaayey gacmahooda ku qodeen meel runtii gaadhaysa 20 kilometer oo buur ah. Runtii waxaan odhan karnaa waa waxyaalaha ummaddu inay ay tahay inay wax qabsan karto runtii oo la muujiyey oo la xaqiijiyey taasi noqotay. Waxa kale oo aan leenahay cidka soo qusaysaba inay ka qayb qaataan wadadan waxaanu halkan fariin uga direynaa dowladda Soomaaliland. Runtii waxaa laba gobol bay qusaysaa, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Berbera. Dhinacana waxay gobolka Sool iyo Saraar bay kaga xidhaysaa. Runtii taasina waa faa'iidada kale. cid kasta oo muxtiniin oo ka qayb qaadanaysa wadada faa'iidada ay leedahay ma aha mid raggana way sameeyeen ajar iyo ilaahay xasanad ka siiyo
xoolahoodii iyo maalkoodii iyo cududoodiiba way galiyeen runtii dadka kale muxsiniintana waxa leenahay ka qayb qaata wadadaas aad iyo aadna runtii waan ugu mahadcelinaynaa caaqilka iyo tiimamkii iyo maskaxday ka dambeysay iyo muddada ay tacabkooda soo geliyeen community-ka kale ka qayb qaatayna aad baan uga mahadnaqaynaa waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wax kasta oo cid kasta ka qayb qaadanaysana waan ku soo dhaweynaynaa waanaanu ku taageereynaa salabaan cilmi siciid caateeye salabaankii ka wararka telefishinka caalamiga ee sahan